fadhiga 12aad kala fadhiga 48aad golaha wakiilada dawladda Puntland waxaa shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan gudoomiyaha ku xigeenka koowaad Cabdi Casiis Cabdullaahi Cismaan iyo gudoomiyaha ku xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Fadhiga maanta waxaa soo xaadiray 36 xildhibaan waxaana ajanduhu ahaa ka doodista wax ka beddelka xeerka xafiiska kariiqaanka guud oo golaha uu ka sameeyay akhrintii saddexaad kadib markii guddiga shuruucda cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurku ku sameeyeen wax ka beddel iyo kaabis iyagoo golaha la wadaagay warbixintooda la xiriirta wax ka beddelka xeerka. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa fadhiga golaha furay. Waxaan ku guda jirnaa janteeni qodobkii xeerarka. Waxa aynu ka soo laabanay fasax shaqo oo koobnaa oo ujeedkiisu ahayd inaynu ka soo shaqayno wax ka beddelkii xeerka dariiqaanka guud oo golaha loo qaybiyey guddigiina lagu wareejiyey akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad oo maray sidaa uu qabo qodob kasteed ee kontonaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada farqadiisa koowaad labaad saddexaad afraad iyo shanaad. Guddigii way ka soo shaqeeyeen, wayna la wadaageen hay-adaha ay khusayso xeerka. Maanta waxaan u gudbaynaa akhrintii saddexaad sida uu qabo xeerosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 80aad farqada lixaad. Mudanayaal, waxaan u gudbi doonaa markaa inaynu xeerkii kula galno inagoo raacayna dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 70aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad sida qaban. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ay soo dhawaadaan guddiga shuruucda cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurka ee golaha wakiilada. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa qodob qodob uga dooday si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland. Ka doodista wax ka beddelka xeerka xafiiska kariiqaanka guud ayaana sii socon doonta ilaa maalinta berri ah. Kariiqaanka guud waa xafiis ka tirsan madaxtooyada una magacaabo madaxweynuhu. Halkaana waxaad ugu soo darteen inuu leeyahayto marka la magacaabo golaha wakiiladu ogolaanay oo xasaanad la siinayo oo kala bar iyo hal lagu siinayo golaha wakiilada, xasaanad laga siinayo ogolaanshihiisana iyagu marka dambe ogolaanayaan. Xafiiskan marka ma aha xafiis dastuuriya, dastuurku madax bannaani gaara siiyey hay-adaha ee golaha wakiiladu ay madax bannaanida siiyaana xasaanada siiyaana waxay ku xusan tahay dastuurkay ku xusan tahay, sida golaha wakiiladu xasaanad bay leeyihiin, golaha wasiiraday siiyaan, guddiga doorashooyinkay siiyaan, weersoorkay siiyaan, kulli waa arrin dastuuriya oo dastuurka ku xusan. Marka arrintan madax bannaanidan aad u soo qorteen ma aha dastuuri, dastuurkana ma waafaqsana, sidaa daraaddeed meesha kuma jirto baan leeyahay. Waxaan dastuurka uusan xasaanad siinna xasaanad lama siin karo, xilka qaadistiisa iyo ansixintiisana midna golahu xaq ma leh in isaga loo marsiiyo, isaguna xaq ma leh. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa arrinta tii hore sidiisii hore in loo daayo madaxweynuhuna magacaabo, hadduu maaragtay uu ku qanci waayo inuu isaga la shaqeyn waayo inuu shaqada ka cayriyo. Waxaan mar kale siin garaynayaa qodobka xasaanada ah in xasaanad la siiyo ah inuusan dastuurku qabin in xasaanad la siin karin uu yahay magacaabu ku eg yahay, uusan ku jirin qodobada madaxa bannaanida oo qariiqaanka guud ah. Marka taasna waxaan ku sii karinayaa mudanayaasha ugu horreeyey. Waxaan sikin garaynayaa da'da 40-ka in laga yareeyo. Maxaa jira habraaca golaha fulinta markaa fiiriso, inta badan wuxuu waafaqayaa da'da 30-ka oo waxba 40-ka ku xirmayo. Waana sarkaal fulineed sida xeerka lagu sheegay ama aynu ognahay. Marka waxaan oran lahaa da'da 40-ka mudanayaasha hore ayaan sikin garaynayaa. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa fadhiga soo xiray. Jaafande, Puntland TV, xarunta golaha wakiilada, Garoowe.